بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونعكسن دعوة ده ميل والبوة جوتيد كسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة دي عرما سردون كقضبة ده برنامج كان كوغولي وداياج دونا وحاكم ده بارلمان كا توركيغا وغو آن كسو ساري موشين لغا كيانا عيدة مدى دولة ده توركيغا كسو غنقودة دل كا سوماليا أو ده ملترية دولة ده سوتاق إمارات كعربتا معلومات ku saabsan Israa'iil oo qaaday talaabo ugu yaraan ee u muujinaysa in ay weerar ku taa nuclearka dawladda Iran iyo dowladuska been abuurka ee la sameeyay iyo qodobo kale ayaan kugu la wadaagi doonaa qaybtan barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maraacada show marka la ku soo dhawaa maraacada show ka dhiba aragtidaada qodobka ku soo jiita hadii aad ka mid tahay saaxiibada xiseeya barnaamijyada sirdoonkana la soco habeen kasta 9ka habeenimo xilliga geeska Afrika sheekada taxanaha ee sirdoon ee qaybta shanaad imi kamaraysa aad baad u mahadsan tahay Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyay mooshin ogolaanaya in ciidamada dawladda Turkiga ku sugan gudaha dalka Soomaaliya loo kordhiyo waqtiga ay sii joogayaan gudaha dalka Soomaaliya. Baarlamaanka dalkaasi ayaa ansixiyay mooshinka lagu dalbanayo in ciidamada dawladda Turkiga ee gudaha dalka Soomaaliya jooga loo ogolaado in halkan ay sii joogaan ilaa 19 February 2023 taas oo ka dhigan muddo sanada in loo kordhiyay. Mooshinka waxaa baarlamaanka horgeeyay madaxtooyada dawladda Turkiga oo codsatay in muddada loo kordhiyo ciidamada dawladda Turkiga ee ku sugan gacanka cadmeed badda iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya. Waqtiga ciidamada dawladda Turkiga joogayaan dalka Soomaaliya waxay ku eegay 19 February 2022 laakiin iminka muddo sanada ayaa loogu daray. Waa markii 14aad oo Ankara ay kordhisay joogitaanka guud ahaan ee ciidamadeeda gacanka cadmeed tan iyo markii ugu horeysay ee uu meel mariyay baarlamaanka sanadkii 2008. Dawladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka sameysatay mid ka mid ah saldhigyada military ee ugu waaweyn ee ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Turkiga ee ka qayb qaadanaya tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waana saldhigga military ee ugu weyn ee Turkiga uu ka leeyahay meel ka baxsan dalkiisa ciidamada ee tababaran dawladda Turkiga ayaa ka qayb qaata howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya dawladda Turkiga ayaa sanadii ugu dambeeyay saaxiib joogta ah waxay lahayd Soomaaliya tan iyo markii loo soo gurmaday Soomaaliya dalkeenana abaaro kala duwan ay ka dhaceen 2011kii xilligaas oo madaxweyne dalka uu ka ahaa madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxaana la wada xasuustaa doorkii dawladda Turkiga gaar ahaan xilligaasi ra'iisul wasaaraha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan oo iminka madaxweyne ka ah dalka Turkiga uu ka qaatay abaarihii ka jiray gudaha dalka Soomaaliya dhinaca kalena weli waxaa sii soconaya tababarada la siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran tababarkaas oo xitaa ay ka qayb galayaan mas'uuliyiin iyo sidoo kale qabiilro ka socda dawladda Qatar sida dhawaan macluumaadkeena aan idin kula wadaagnay gobolka Isbaarta waxaa ka soconaya tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo la sheegay inay yihiin kuwa si gaar ah loo tababaray kana dirsan kumandooska xoogga dalka aragtidaada qaybta hoose ku reeb aad baad u mahadsantahay markaana aan eegno awoodda military ee dawladda Isootaga Imaaraadka Carabta dalka Imaaraadka Carabta ayaa dhanka dhaqaalaha si weyn uga horeeya inta badan dalalka qaliijka ee deriska la ah military ga Imaaraadka Carabta ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid yihiin ciidamada ugu tababarka wanaagsan ee dalalka qaliijka ciidamadan ayaa waxay ka dagaalameen dalal badan sida Liibiya sida Yemen iyo sidoo kale Afghanistan dawladda Imaaraadka Carabta ayaa sanooyinkii ugu dambeeyay waxa dhaqaale badan ay gelisay dhanka militaryga iyadoo soo iibsatay hub badan oo casri ah balse lama oga miisaaniyadda rasmiga ee gaashaandhiga Imaaraadka dalka Imaaraadka Carabta ayaa kaalinta 36aad kaga jira dhanka caalamka marka la eego awoodda dhanka militaryga sidoo qoray wargeyska ka faalooda arrimaha militaryga ee Global Firepower tirada ciidamada dawladda Isootaga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegaa 65,000 oo askari inuu dalka leeyahay ciidamo cir oo awood leh ayaa sanooyinkii ugu dambeeyay qubarada militaryga u arkayeen midda ugu muhiimsan ee qarnigan aan ku guda jirno Imaaraadka Carabta sanadihii ugu dambeeyay aad ayuu u xoojinayay tayeynta ciidankiisa cirka waxay Imaaraadka soo iibsadeen diyaaradaha ugu casrisan waqtigan oo ay ka mid yihiin nooca loo yaqaan F-16 oo Mareykanka uu farsameeyo sanadkii la soo dhaafay Imaaraadka ayaa Faransiiska ka dalbaday diyaaradaha dagaalka ee lagu magacaabo Rafale 80 diyaaradood oo nooca Rafale lagu magacaabo ayay soo iibsanayaan waxaana qiimaha wadarta guud ee ku baxaysay gaarayaan 19.2 bilyan oo dollarka Mareykanka tirada diyaaradaha dagaalka ee haatan ee staan Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay 504 diyaaradood dawladda Imaaraadka sidoo kale sanadihii ugu dambeeyay waxay xoojisay adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaan dalka Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka Imaaraadka Carabta ay ka soo iibsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaan ciidamada cirka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale haysta gantaal casri ah oo ah kuwa lidka diyaaradaha
awoodda imaaraadka carabta si weyn ayaa loo maalgeliyay marka la eego ciidamada dhulka tirada taangiyada ay haystaan ciidamada dhulka ee imaaraadka carabta ayaa sida uu qoray wargeyska global fire power waxay gaarayaan 354 taangi tirada gawaarida gaashaaman ee teknikada loo yaqaana ee imaaraadka ayaa gaaraysa 9215 tekniko ciidamada imaaraadka ayaa sidoo kale haysta madaficda goobta waxaana ay haystaan ilaa 76 xabo marka la eego ciidamada badda ciidamada imaaraadka carabta ayaa waxa lagu warramayaa inaysan lahayn awood sidaasi u sii ballaaran oo dhanka badda ah ciidanka badda ee imaaraadka carabta ayaa waxay ku howlgalaan 74 doomood oo isugu jira doomo iyo maraakiib imaaraadku ma lahan maraakiibta dagaalka casriga sida kuwa gujisada badda quusa iyo kuwa diyaaradaha xambaara sida ayaad u aragtaa macluumaadkaas qaybta hoose aragtidaada ku re markaana aan eegno ciidamada cirka ee yahuudda ayaa sameeyay dhoolo tusme talaada oo ku saabsan weerar militari oo culus ay ku qaadeen jamhuuriyadda islaamiga ee iiraan bartamihii bishii lasoo dhaafay tiro ka mid a warbaahinta maxalliga ayaana iminka shaaca ka qaadaya macluumaadkaas iyadoo 12 diyaaradood ay ku lug lahaayeen duqeyn ballaaran oo lagu beegsaday xarumaha nukleerka ee dalka iiraan sida layliga lagu sameeyey diyaarado kala duwan oo adeegsadaan ciidamada yahuudda ayaana ka qayb galay layligan soo bandhigidda dhoolatusyadan ayaa imaanaya iyadoo wada xaajoodyadii ku saabsanaa barnaamijka hubka nukleerka ee dowladda iiraan uu istaagay kadib markii maraykanka uu ka baxay heshiiskii nukleerka ee wadajirka ahaa ee 2018 waxaana kadibna gabi ahaanba ay sheegeen inay cunaqabateen dhaqaale ay ku soo rogayaan dowladda iiraan kadib markii lagu eedeeyay dowladda iiraan inay kordhisay howlaheeda kobcinta nukleerka israel si gaar ahaaneed ayay uga soo horjeesatay heshiiskii hore ee washington iyo tehran halka maraykanka uu ku tilmaamay in uu ka fiirsan karo tallaabo militari oo ay ku jiraan in weerar lagu qaado dowladda iiraan haddii lagu guuldareysto natiijada la doonayo in wadahadalladaasi ay ka soo baxaan qaybta hoose aragtidaada ku reeb qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegnana ciidamada ammaanka ee dowladda raashka ayaa lagu warramayaa dhoolatusyo kala duwan inay ka sameynayaan deegaanada dhaca xuduudaha dalkaasi ukrain iyadoo ujeedada ugu weyn arrintani laga leeyahay ee tahay in looga hortago isballaarinta dowladdaasi gaashaanbuurta naata ay doonayaan inay ka sameeyaan dowladaha xuduudda la leh dalkaasi raashka ruushka ayaa si weyn kaga soo horjeeda eedeemo kala duwan oo ka imaanayay dhanka iyo dowladda maraykanka oo ku aadan inay doonayaan inay weerar ay ku qaadaan gudaha dalkaasi ukrain hadda warbixin sirdoon ayuu maraykanka soo saaray taasi oo ku aadan ruushka inuu qorsheynayo in xubno dhaqaalo badan uu siiyo diyaaradaha daroniska ee turkigana loo adeegsado in howlgallo looga fuliyo gudaha dalka raashka taasoo isaga uu ka jawaabayana uu weeraro ku qaadi doono gudaha dalka ukrain ma jirta jawaab ka soo baxda dhanka iyo dowladda raashka oo ku aadan eedeynta ka imaanaysa maraykanka ee ah inuu qorsheynayo weerarkaasi lasii maleega si weerarka dowladda ukrain loo xalaaleeyo xiisado adag ayaa ka taagan bariga dalka ukrain gobolka donbas iyo sidoo kale gobolka luhaniiska lagu magacaabo xiisada ayaa sidoo kale waxay ka jiraan deegaanada iyo xuduudaha wadamada gaashaanbuurta naato maadaama ruushka dhankiisa uu diyaaradaha dagaalka maraakiib iyo sidoo kale hub casri a uu dhigay qaar ka mid a wadamada naato ee xuduudahooda isaga oo doonaya inuu ka hortago dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan isbahaysiga gaashaanbuurta naato oo maraykankaba uu ugu horeeyo falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maraca dasho waa nagintaa anigoo maxamed ciise ayaa kula socodsiinaya macluumaadkan kan xiga intaan ku kulmi doonno nabadgelyo.